السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراءات في قضاء بدأت حلقة داون دون تان وحاكم دا دولة دا جيبوتي أور لياب لكسو صاري حيصد دا كان لحلوصان ودامدا الصومالية يأتوبيا كديب هشيس كي أبي أحمد وموسى بيحكولا غلي مغالا داردس أبابا إيادو موجيساي موقف لحلحاد نما تركيغا وصيب بوحدو غرب استاغي دولة دا فدرال كي الصومالية إساقو وحبا كماجران قوت المامي هشيس كي أياردس أبابا كو غارين رئيس الوزراء هدل كي توبيا يمدح وينها الصومالي لان كاسو قوت المامي مد قطر كواه أمنيغا جيسك أفريكا قار كم مداها شخصيات كا أولولاها دورشادا وقابل سن مدح وينها مامول كا بنتلان سعيدني أولو قادي إناي سيهو سولا شاقين أيان مرشحين كالي أو ترتمي سيحل كا مدح تو يدا مامول كاسي ودن أي سيوين اسكوها لين أي سي سومالي لان إنو تاقيري دونو هشيس كاي لغا شاي توبيا وكسو غورتي استي قرب استاقين الدولة دا فدرال كاي سوماليا وحاد سودو كلا داوان دون تان واربحين لحرير تاها انتي أيي لأك تاهي حلقاني أود عيدان كبادة ودن كان سوماليا قدوبادا أي وحي كلا يسوكور نبوان دين سو قدبين دونا هدي الله أود لحرالي كان نقدي ديار قروبا ساحي بيال isku soo laabashada boor markale daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan daawada waxaan ku heenaa shaqo aad ku taajiri kartid adigoo gurigaaga joogo ma tahay qof karaasaday saacadaha badan ee shaqada ma ku wiiriyay dhaqaalaha ku soo gala ma tahay hooyo ama aabe in waqtigooda xor u noqdaan raba ma ku nooshahay qaaradaha Yurub America Canada iyo gudahan caalamka haddaba haday jawaabtaadu ha tahay waxaan ku heenaa shaqo ganacsi aad ka shaqeysan kartid waxaana fursadaas ganacsi ku haya shirkada afraad ee ugu weyn dalka Mareykanka oo ay hormuud u yihiin maamulayaasha magacyadooda hoos ku xusan yihiin dawladda waddanka Djibouti ayaa muujisay inay mowqif dhexdhexaadnimo ka taagan tahay xiisadda xilligan ay ka dhex bilaabatay wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya kadib heshiis beenaadkii xadgudubka ku ahaa madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo reisul wasaaraha dalkaasi uu kula galay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxaana dawladda Djibouti hadalkeedu la yaab ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed Djibouti waxay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso dhinacyada gobolka ee xiisadu ka soo korortay Soomaaliya iyo Itoobiya si la mid ah sidii ay horey ugu dhexdhexaadisay Suudaanta Waqooyi iyo Koonfurta Suudaan ama Soomaalida dhexdeeda markasta Djibouti waxay diyaar u tahay inay qibradeeda u soo bandhigto dhinacyada ay qusayso xaaladda soo korortay sidaas waxa yiri afayeenka madaxtooyada dalka Djibouti oo ka hadlayay heshiiskii Addis Ababa Djibouti ayaa qaadatay sida muuqata door dhexdhexaadnimo iyadoo ay dad badan oo Soomaaliyeed u arkayeen inay tahay walaalka koobaad ee ay haystaan Djibouti dadka Soomaaliyeed ayaa ka filayay Djibouti inay la dareen noqoto Soomaalida isla markaana ka soo horjeesato heshiis beenaadkii lagu gaaray magaalada Addis Ababa kaasoo xadgudubku ahaa madax bannaanida iyo midnimada ummada Soomaaliyeed isla markaana qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya lagu siiyay Itoobiya in ay qaadato marka loo eego sida ay u hadashay Djibouti dhinacyada qaar waxay sheegayaan in tani ay muujinayso in Djibouti ay wax kala socotay heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa ee dhexmaray madaxweynaha Soomaaliland iyo reisul wasaaraha Itoobiya Djibouti ayaa xiriir wanaagsan la leh dalka Itoobiya waxana ka soo gala dhaqaale dhan malaayiin dollar maadaama shacabka Itoobiyaanka ee korka u dhaafay 100 milyan ee dakad la'aanta ay wax kala soo dagaan dakadaha waddanka Djibouti dabcan hadii haatan Itoobiya ay sidaasi ku qaadato badda uu saxiixay Muuse Biixi isla markaana ay ka samaysato dakad
إن تاسي وحي دغالة بربر كوكيني دون تا جبوتي ما داما أي ملايين دولار سي جوك تا هكاقا معاشي جرتي شعب كيتوبيا لما سوغي لايا حدا سببتا أي موقف كاني اوقادة تا جبوتي يدو انتا بدان ودامدا عالم كواي سيادة كاقا سو هرچيستين إن هشيس كي مقالة داردس أبابو أي كوتل مامين مدحد قدوب كوا همدح بناني دا iy jiritaan ka dadka Soomaaliyeed qaar kamid ah xubnaha ugu muhiimsan ee u qaabilsan madaxweynaha maamulka Puntland ololihiisa doorashada ee 2024 ayaa loo qaaday inay si hoose ula shaqeynayaan murashaxiin kale oo u taagan xilka madaxtooyada maamulka Puntland kuwaas oo doonaya in ay kursiga kula loolamaan saciidani arrintani waxa la sheegay inay ogaadeen xubno kale oo iyagu daacad u ah madaxweyne Saciidani ugana shaqeynaya ololihiisa dib u soo doorashada waxaana ay gaarsiyeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani taasoo keentay hadda in xaalad taagtaag ah ay ka dhex bilaabato dhinacyada loo ogaaday inay u ololeynayaan murashaxiin kale halka dhinaca kalena ay iska dhigayaan kuwa taageersan Saciidani. Xubnahani loo ogaaday inay la shaqeynayaan murashaxiinta kale ayaa ka tirsan xukuumadda hadda waqtigeedu dhamaanayo ee Saciid Cabdullaahi Dani. Waxaana ay ahaayeen sida la sheegay kuwa uu aad ugu kalsoon yahay madaxweynaha maamulka Puntland. Sababa jira awgood waxaynu ka gaabsanaynaa inaynu soo bandhigno magacyada shakhsiyaadka loo ogaaday inay ka tirsan yihiin kooxda ololaha doorashada madaxweynaha Puntland ee sida hoose ula shaqeynaya una doonaya inay ku guuleystaan kursiga madaxtooyada. Shakhsiyaad kale oo ka soo horjeeda Saciidani doonayana kursiga madaxtooyada maamulkaasi. Madaxweyne Saciidani ayaa meel mariyay baarlamaan oo intiisa badan isagu soo xushay si gaar ah 17 xubnood ee beesha dhul baxantay oo suuqa laga dhex qabqabtay kadib markii ay simada dhaqanka ee SSC qaatumo ay si cad u diideen inay ka qayb galaan doorashooyinka madaxtooyada maamulka Puntland. Waxaana wararku ay sheegayaan in xubnahaasi uu suuqa ka soo qabqabtay hoggaamiyaha maamulka Puntland ee laga dhigay baarlamaanka maamulka Puntland kuwii u qaabilsanaa qaarkoodba ay yihiin shakhsiyaad la shaqeynaya murashaxiin kale oo ka soo horjeeda Saciidani. Qaar ka mid ah murashaxiinta mucaaridka maamulka Puntland ayaa aqbalay soona dhaweeyay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa taasoo muujinaysa in dhanka uu guul ka soo hooyay madaxweyne Saciidani maadaama markii hore si adag loo diidanaa 66 xubnood ee baarlamaanka la soo xulay way ku jiraan xitaa 17 xubnood ee aan la isla ogolaanin oo ka imaanayay beesha dhul baxantay. Dowladda Turkiga ayaa ku biirtay dalalka iyo ururada caalamiga ah ee taageerada xooggan u muujiyay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib heshiiskii ay Itoobiya la gashay Soomaaliland ee sida weyn uga caraysiyay shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed. Heshiiskaasi safgaradka ah ayay Soomaaliland ku sheegtay inay marin badeed oo 20 kilomitir ah kaga kireynayso Itoobiya muddo 10 sanadood ah halka Itoobiyana ay Soomaaliland u fidinayso aqoonsi. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay inay aqoonsan doonto Soomaaliland si uu u meel maro heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa oo qodob ka mid ah uu dhigayay in Itoobiya ay dal madax bannaan u aqoonsato Soomaaliland. Dowladda Turkiga oo si kulul uga hadashay heshiiskaasi ayaa waxay tiri waxaan si walaac leh u xusaynaa heshiiskii is-afgaradka ee iskaashiga iyo wada shaqeynta kaasoo ay Itoobiya iyo Soomaaliland ku kala saxiixdeen Addis Ababa kowda bishii Janaayo 2024 iyadoo aanay ka war qabin isla markaana ogoleyn. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga.
Falka ayaa inta ku daray waxaan markale xaqiijinaynaa sida ay nooga go'an tahay midnimada iyo madaxbanaanida iyo wada jirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaan adkaynaynaa in mowqifka uu sidoo kale yahay rabitaanka heerka caalamiga ah. Ankara ayaa sheegtay inay rajaynayso in muranka u dhexeeya dawladda federaalka iyo Soomaaliland lagu dhameeyo wada hadal toos ah oo ay yeeshaan Soomaalida ayna taasi tahay hindisaha. Turkiga ayaa noqonaya dalkii ugu dambeeyay ee saaxadda siyaasadda caalamka saamaynta xooggan ku leh ee diida heshiiska, waxaana horay heshiiskani kaga hor yimid midowga Yurub, ururka iskaashiga Islaamka, jaamacadda Carabta iyo Mareykanka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradka ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii dalka Itoobiya. Dowladda Ingiriiska ayaa walaac xooggan ka muujisay xiisadda Geeska Afrika ee ka dhalatay heshiiskii qariska Tuurka ahaa ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu la saxiixday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ka dhacay Addis Ababa oo Muuse Biixi uu dhulbaday dhan 20 kilomitir oo ka mid ah biyaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku siiyay Itoobiya si ay iyagana ugu aqoonsato dal madax bannaan, ayayna warka soo saadhay dowladda Britain. Soomaaliland ayaana si weyn isugu hadlaynaysay dowladda Britain inay taageeri doonto heshiiskaasi maadaama ay tahay Britain dalka kaliya ee ka mid ah wadamada waaweyn ee caalamka xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliland. UK waxay ka walaacsan tahay xiisadda ka sii daraysa ee Geeska Afrika. Waxaan dib u xaqiijinaynaa ixtiraamka buuxa ee aan u hayno madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda UK ee magaalada Muqdisho. Safaaradda ayaa ku baaqday isxakamayn iyo in si nabad ah loo xaliyo arrinta taagan. Dalka UK ayaa noqonaya dalkii ugu dambeeyay ee taageeraya madaxbanaanida Soomaaliya, waxaana horey Soomaaliya u taageeray dalal badan oo ka mid ah kuwa quwadda leh ee caalamka isla markaana sharci darro ku tilmaamay heshiiskaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa is-afgaradkan ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah qarannimada iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay si adag u difaacan doonto baddeeda. Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa dhankooda difaacay kuna adkaystay heshiiska is-afgaradka ee ka dhacay Addis Ababa. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa ku sheegay bartiisa Twitterka in sida is-afgaradku yahay ay tahay tallaabo loo qaaday jihada saxda ah. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Itoobiya is-afgaradka ay la gaartay Soomaaliland uu ogolaanayo inay Itoobiya hesho saldhig military oo ay ka kiraysato Soomaaliland, ayaa sheegay in is-afgaradka uu dhigayo in Soomaaliland ay aqoonsi ka heshay Itoobiya. Wasiirka ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay ka soo horjeedo horumar waliba oo ay ku tallaabsato Soomaaliland. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeya Gaas Ibraahin Sheekh Muxyiddiin oo kormeer ku tagay taliska ciidamada badda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka baddu ay yihiin kuwa ku filan difaaca biyaha Soomaaliya. Waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay leedahay awood ay kaga hortagi karto cid kasta oo ku soo xadgudubta madax bannaanida, iyo wada jirka dhuleed ee Soomaaliya ayna samayn doonaan wax kasta oo dadaala. Taliyaha ayaa sidoo kale amray in ciidamada badda Soomaaliyeed ay si degdeg ah u hawlgalayaan ayna gudanayaan waajibka ka saaran ilaalinta biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa haatan ciidamo cusub oo badeed u soo tababaray dowladda Eritrea, kuwaas oo sanadkii hore 2023 lagu soo celiyay gudaha dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeya Gaas Ibraahin Sheekh Muxyiddiin ayaa sidoo kale waxa uu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysan doonto dhalinyarada cusub ee ku biiray ciidamada badda si loo badiyo tiradooda.
tirada ciidanka badda ee Soomaaliya waa mid kooban iyada oo booqashadii uu ku tagay taliyaha ciidanka xooga dalka sareeya gaas Ibrahim Sheekh Muhiyadiin taliska ciidamada badda kadib ay warbaahinta dawladdu soo bandhigtay askar ku labisan dareeska ciidamada badda ee Soomaaliya sida ay shaacisay shabakada qiimeynta awoodaha militariga ee dalalka caalamka Global Fire Power Soomaaliya mala aha maraakiibta diyaaradaha qaada kuwa wax burburiya iyo kuwa biyaha hoostooda wax ka toogtaha kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo waliba maraakiibta miinooyinka badaha Corneille Macow oo ka faallooda arrimaha een ammaanka iyo ciidamada ayaa sheegay in ciidanka badda ee Soomaaliya ay jiraan balse awood ay leeyihiin ay tahay mid kooban waxa uu tilmaamay in sanadihii dambe ciidanka badda dib u dhis fiican lagu sameeyay walow aysan awoodin in si buuxda ay u ilaaliyaan dhammaan baabiyaha waddanka Soomaaliya ciidanka badda Soomaaliya waxay haysteen doomaha dheereeya oo dhowr iyo toban waxay difaaci karaan ilaa 12 mayl oo biyaha Soomaaliya oo kaliya laakiin ma awoodaan in badda oo dhan ay ilaaliyaan ayuu yiri Corneille Macow oo la hadlay warbaahinta ciidanka Soomaaliya ee badda ee lahaa injineerada makaanikada iyo kuwa biyaha quusa hadda ma jiraan sida uu sheegay kuwaas oo dalka ka hawlgalayay xilligii dawladda dhexe bayaan culus oo ka soo baxay ururka iskaashiga islaamka ee OIC isla markaana ay qayb ka tahay Soomaaliya ayaa looga hadlay heshiiskii muran ka dhaliyay ee ay kowdii bishan ee Addis Ababa ku gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya ururka iskaashiga islaamka oo war saxaafadeed soo saaray ayaa ku cadeeyay sida ay u diidan yihiin isafgaradka dhex maray Soomaaliland iyo Itoobiya kaas oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya xogayaha guud ee ururka iskaashiga islaamka een Xuseen Ibraahin Daha ayaa shaaca ka qaaday in si cad ay uga soo horjeedaan xadgudubka dowladda Itoobiya ee ka dhanka ah madaxbanaanida dhuleed ee waddanka Soomaaliya waxaa naga go'an ixtiraamka madaxbanaanida iyo wada jirka dhuleed ee dowladaha xubnaha ka OIC si waafaqsan axdiga ururka iskaashiga islaamka iyo sharciga caalamiga ah kadib heshiiskii isfahanka ahaa ee u dhexeeyay Jamhuuriyadda Itoobiya iyo Soomaaliland waana in la ilaaliyo lana ixtiraamo madaxbanaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya si loo helo amniga nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika tani ayaa noqonaysa tallaabo kale oo guul diblomaasiyadeed oo ay gaartay dowladda Soomaaliya oo haatan ay sahayaan Itoobiya kadib damacii Abiy Axmed ee badeena Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka soo hoynaysa fagaarayaasha caalamka sida dalalka saaxiibada la ah iyo ururada caalamiga ah ee ay xubinta ka tahay kadib heshiiskii badda ee isniintii lagu gaaray magaalada Addis Ababa kaas oo ka caraysiiyay dadka Soomaaliyeed horey waxaa sidani oo kale arrintani xasaasiga ah uga hadlay Jaamacadda Carabta Midowga Afrika IGAD Mareykanka iyo wadamo kale oo waaweyn sidoo kale waxaa ka hadlay dalalka Britain iyo Turkiga oo dhammaantoodba garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa nabadgelyo